madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Djibouti kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay wada tashiga iyo isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed lagu difaacayo midnimada, madax-bannaanida iyo qarnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la adkeeyay muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha ah iyo saaxiibka ay ka soo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay dawladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Djibouti doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ay ka qaadanayaan garab istaagga iyo Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax-bannaanida dalka. labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la sii xoojiyo wada tashiga diblomaasiyadda iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasilloonida gobolka iyo mabaadi'da asaasiga ee hagaya xiriirka dawladaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa go'aankeeda adag ee ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida qaranka, iyadoo ku kalsoon garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka.